dadku waxbarashada wax iska dayin karaan marka cunada iska daayaan qaar kula da'a xirsow oo da'daada ma dhigtaan waxbarashadii ardaydu waxay ii arkaan tusaale fiican maxaa caqabada qarinaysa ayuu ku yar dhex jira waxbarashada da'da waxaan dhahaa xoolahaagana jiro xarafkaagana baro tacabka iyo dadaalka iyo juhdigaa dheerna aad u soo gashaysaad wax buuran lahayd hankaaguu ilaa helkay heerkee ayuu gaadhsiisan yahay warbaloodaygan kaboobaye subaxdii adigoo xiiqsanoo waxaan soo guureeyaa xidigta markaad imanayso iskuulkan ee aad meesha fog ka imansa 5-30 kilomitr ama 5-20 kilomitr ma lugtaadaad isticmaashaayo lugmaal baa tahay mise gaadhi ku gaara ayaad soo raacdaa waxaan ku yidhi markaa idinku meherada fadhiistaadaan anagu waxaan fadhiisanayaa iskuulka waxbarashada kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni waa adiga oo aad hadahan oo kale ka daawataan shaashadda caalamiga ee Sab TV toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinka imanayaa degmada Oog oo ku taalla gobolka Saraan gaar ahaan dugsiga sare ee isla degmadaas oo aan ku soo booqanay mid ka mid ah ardayda dugsigaas dhigata oo ah xoolo dhaqato geel iyo adhi iskugu jira dhaqda sidoo kale ka mid ah ardayda dugsigan fadhiisata oo lagu magacaabo Xirsi Cali Nuur Ammaan wuxuu fadhiyaa xirsi hortayda waxaan intaasoo dhan u soo safarnay xirsi wuxuu kaga duwan yahay ardayda kale waa nin ubad iyo reer leh waa nin geel iyo xoolo dhaqda waa nin ardaya oo weynaantiisii ku bilaabay dugsiyada walow ay dad badan aaminsan yihiin in wax badan aanu qofku hadduu weynaado dhanka waxbarashada ka qabsan karin ugu horreyntii waxaan ku faraxsannahay inaanu degmadiisii ogugu nimi annagoo barnaamijka doonayna ku soo dhowow barnaamijkan Sab TV ka baxaya waadiga nolosha xirsow nasiibna waxaan u yeelanay inaanu kula kulanno farxad bay noo tahay annagoo intaasoo masaafa ah runtii u soo soconay la kulankaaga iyo ka diyaarinta barnaamijkaada waan ku dhowahay barnaamijka waadiga nolosha ee toddobaadlaha Sab TV waxaad nooga warantaa waxbarashada xilligaad bilowday iyo halkaad ka soo bilowday waxbarashada waxaan bilaabay 2008 baan bilaabay xirso ma waxaad ka bilowday waxbarashada degmada Oog mise meel kale ma waxaan ka bilaabay tuulo xaggan inaga xigta qoyiga oo la yiraahdo Enkowsa Weyni ayaan ka bilaabay dadka Soomaaliyeed meeshii doonaha joogaane waxay aaminsan yihiin da'daado kale inaan waxbarashada dhigan karin ama ay ku culus tahay bayna fahan ahaanba shaqo ahaanba adigu aragtida ma qabtaa ama ma aaminsan tahay diyaad baad ugu mahadsantay su'aasha marka hore ta weynaanshaha aan kaaga su'aashaas waa su'aal in badan igu soo mareysaa og noqotay haddii ay igu soo noqnoqotay dadka waxaan uga jawaabaa dadku waxbarashada wax iska dayin karaan marka cunada iska daayaan qofkiisa isaga oo wax cunaya waxbarashadii wuu qaadan karaa taasan kaga jawaabaya ana waxa igu liftay baahida inugu gedaaman iyo markii talkeeni uu noqday gaar ahaan dadka reer miyiga waxaa lagu qiyaasaa ifistoka of Republic Somaliland waxaa lagu isticmaalaa umatika qaybta ugu weynaa ama maaliyadda ama laf dhabarta dhaqaale waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dadka xoolo dhaqatada ee nomadika dabadeed dadkii wuxuu noqday hadday tahay xagga caanaha waxaynu ka helaa xoolaha nool waxaynu ka helaa subaka waxaynu ka helaa hilibka waxaa kale oo inaga soo kala xabkaha IT-ga malmalka
marka maadaama ay tahay leaf stalkeenu ugu qaalisana misana nuqsaan bay keento inuu dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee miyiga joogay inta ayeyada oo kale waan ilaabay misana dad bay noqdeen juhulaa marka juhulaa dabadeedna waxaan juhdi fara badan geliyay inaan dadka tuso in wax la baran karo oo niyada tucufka ah ee ku jirta aan ka saaro marka sidaas ay igu liftay asaakeega magaalada joogana aan wax la aan qaybsan karo ayna kaga baxboon yihiin dadka ku kora iyaga qaybta waxbarashada ay kaga wanaagsan yihiin marka la barbar dhigo dadka aan wax baranin imika hadda aanu siyaasiyi inamadii yaryaraa ee reer bariga ahaa inta waxay ahayd waa intii iskuulka lagaga taray baadiya ahay inta la kaxiyay la geeyay magaalada intaas uun baa soo baxday laakiin ilmi yaraa magaalada joogay uu soo bixin marka sidaasaa igu liftay axmed xiiso dadkan aad imika ii sheegaysay ee reer guuraaga ah ama rimiiga ah ead waxbarashada ku dhiirigelinaysay ma kugu daydeen oo shaqadii aad qabatay ma qabteen axmed xiiso dadkii waxaan u noqday dadkoote waa taqaano waa kala xuduud xuduud qaarna waxa gaadhay warbixinta qaarna dee si maakaranaysaa aragtiya ama fisikaal ba ii arkeen oo dadka aan ahay jaaraanka iyo ama dee makaranaysaa kaljaraalka uu naga makaranaysaa xeeyo dhaqanka iyo terisku dadkii marka aanu ahayn terisku inay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa inaad caruurta aadeen wax noo barto dabadeed iyagiina aan tabantaabiyey oo hadeerto warbixinaha reeraha teriskayga waan idiin keen karaa 30 ciyaalah ama in ka badani waxaan keenay qaarna maxatada magaalada qaarna waxaan keenay iskuullada dhexe ee magaalada imika dheer iskuulkan Al-Aamin oo kale waxaa dhigta 20 ciyaal oo xaafadaha ayaga oo markii ay la qabsadeen wax akhriskii iyo waxbarashadii iyagoo firfircoonan ku soo taray marka dadka eeriyadu ama sajaaraanku waxay ka qaateen tusaale wanaagsan odayaashii baa xataa tuuntuunaya in ay wax bartaan ABC D-da dhigta waxaa jira kuwo daafay xarfaha ingiriiska aan u dhigo apple car camel hadda ma karaysa man care qaar kula da'a xirsow oo da'daada ma dhigtaan waxbarashadii oo ma bilaabeen iskuulkii ma tagaan ama madrasadii horta walaalow su'aashaas waa su'aal fiican waa su'aal muhiima horta kala askan ha joogaan oo dee anigu waxa soo galay dee degeti dheer baan soo galo waad karan kartaa dee tugsi sare ninka gaadhaya waa nin soo maray eriga hoose koobaad labaad saddexaad ha jiraan laakiinse waxaa jira kuwo watadii imika haya oo watadii aan ku joogay hadda ku jooga waxay dhigtaan ama bareefada bay dhigtaan ama iskuulkii bay la xidhiidhaan oo tagtago oo niyadoodii doonaya in la gaabo dhiirigelin in loo sameeyo kaabis doonaya marba markay shakiyaan anigiiba tiib igu soo noqdaano arjicii loo noqonayay ayaa anigii baa dhahan oqdayaan odaygu dee markuu reerka ka kaboobo talada inanka inamada ugu weyn busiya uguna mas-uulsan arjaca loo laaftaana waa isaga marka arkay shakiyaan bay dhahaan shiikh xirsi halkaasay joogtaa maxaanu samaynaa arkaasaan ilmaama oo tusaale aanu sameeya siday ku arkaan adiga ka xirsi ahaan arday yaryar oo da ahaan kaa yaryar markaad galaaska labaad ee dugsiga sare aad dhinac fadhiisato say ku arkaan adiga ardaydu waxay ii arkaan tusaale fiican horta marka hore dhibaatadu waxay ahayd intaan joogay iriga hoose
labaad saddexaad afraad marka ardaydaade way yartay shaki baa jira oo waxa de primary-ga iyo koobaadka iyo saddexaadka iyo afraadkana taa karnaysa marka iskuulku day wax leeyahay tal waa taqaano askartu xadhig le alif le laba alif le xadhig le laba xadhig le saddex xadhig le xitig le marka haddeer waxaan gaadhay xitiglihiiyo had orano ka ugu yari uu yahay ilaa 15 jir dee secretary-go kale baan soo gaadhay oo horda meeshii qajilaata hadda waa soo dhaafa laakiinse waxaan leeyahay laba qodob dadku soomaalida waxaan ka soo gaadhay ay ku mahmahaan laban aba shakhsi midna wax ma barto qof isle qof ay ku jirto isweyneysiin inuu dadka iska weynaysiiyo oo yidhaahdo anigu waxa waan aqaan qofka qajilka ee qajila isaguna wax ma barto marka anigu haddeer tusaale ahaan markii tanbaan ku soo baxay ama secretary-ga waxay ii arkaan tusaale wanaagsan ardayda aan wax isla dhiganaa markay igu yidhaahdaan adigoo xoolo dhaqata maxaa kugu gelifiyey waxaan dhahaa xoolahaagana jiro xarafkaagana baro marka waxay ku tamaniyaanba inay aabayaashooda ilaaleega iskuulka keenaan oo waxay yidhahdaan annaga aabayaashayo xirsiyo sidan aad wax nola baranaysa waxbarashada aad ugu soo baxday ma yaqaaniin waxaan kaloo xaliyaa waxaan ahay odayga secretary-ga oo taasina waxa weeyaan odaynimo intii aan imi waxa u macaanaatay waxbarashadiio awal hore sanadkii kasta waxaa jiri jiray caruur yaryar oo taayaroo 20 jira oo inta lagu soo tabco 10 sano ama 8 sano ama 12 sano kaga taga foontu ama foon ama foontiri ama foorfo waxay mar haddii xirsi oo reer baadiya geeri jiraabata oo waxbarashadii imaanayo meesha barnaamij wanaagsan baa ku jira aynu waxbarano marka dhiirigelin aad iyo aad bay iigu faraxsan yihiin secretary-ga uga haddeer waxaana la yidhi in tuur laysu seexdo isaga yaqaan reer miyiguna runtii dhibaato fara badan iyo xafaar fara badan baa yaal ninka jilicsanay kama shaqayn karo laakiinse waxa la yidhi dadaalaa xaaji cabaas waa gaadhaa marka reerku guuro maalinta aanu fasax baan qaataa reerka markaan meel ku furo halkaas un baan ka soo qaysaartaa 10 kiilomitir waa iska ciyaar 50 kiilomitir waa turturo iyada taaba inta tee kale ee ka hoosaysan iyadaba taa markaase ay ugu badan tahay 25 kiilomitir waa uga lugeyn jiray 15 waa uga lugeyn jiray 13 waa uga lugeyn jiray markaa waa isku taxallujin jiray arbaa jirtay abaartii oo kale reerkaba intaan rarayaan geeyo xuduudka Itoobiya markaa fasax baan qaata oo muddo yaroo kooban muddo bila baanu xaggaa jirnay reero badan baan rarooda odaybaan bate anigii baa bate haama kareysa odaya artaygii bate ma ogtahay egmu bate ayuu dee ma kareysa buu hayaami markaa bil baan fasax qaata markaa adigu markaa fasaxa bishaa baan qaatay marar kale adigu way jirjirtaayo aan fasax yaryar aan koobnay aan qaatay laakiin inta badan meeshaan ka soo gaari karoba waa ka soo gaarin siin jira marka kaliishii oo kalena 5 casho iyo fasaxa iyo inta geedu soo baxayaan allaha barakeeyey maamulaha iskuulkaas siiya xirsi hadda inuu yardi istaagno noloshiisa gaarkaa xirsi ma nin dhalinyaro ah soo nin reer leh maya xirsi waxa weeyaan in reer la weeye xaas baan leeyahay hal xaas baan leeyahay iyo 4 caruura inaan iyo 3 hablood waxaa tahay nin qoys ubad iyo xoolo
maamula oo gacanta ku haya haddana waxbaad barataa dadka reer magaalka ee magaalada jooga qaar da'l ah iyo qaar dhallinyara iyo qaar yaryariba waxay aaminsan yihiin inaan waxbarashadu ay caqabad tahay oo iyagoo aan shaqo badan qabanayn inaan haddana waxba baran karin adigu aragtidaas sidaad u aragtaa xirsow arrinka horta qofku hadduu shaqada barto qofku shaqada hadduu barto wuu la saaxiibayaa wax kastaa waxay leeyihiin saaxiib saaqidnimadu ninku inuu meherad fadhiisto 24 saac uu qayiro wuxuu la saaxiibay saaqidnimadii anigu reer miyiga taa waanuba isku aragnayo markay subaxdii iyagu magaalada soo aadaan iyagu meherad bay fadhiistaan oo waanu kaftana waxaan ku yidhi markaa idinku meheradda fadhiistaan annagu waxaan fadhiisanayaa iskuulka waxbarashada marka waa arrin laga gudbi karo waa arrin hawl leh oo adag laakiinse ninka u qayfaarta ama haddii dowladdu ay u qayfaarato oo budget u soo saarto waa arrin aad iyo aad u fudud dadka reer miyigaana ay xigmadu ka tuuganto maskaxdoodu waa maskax kaydsan oo ku kaydsan meel cidla oo maskax kaydsan bay hayaan marka maskaxdaa kaydsan marka wax lagu shubo si wanaagsan bay ugu soo baxaysaa xirsa waan kulay ir kaftame intiiba waxaad waday wanaagiin baad waday iyo magaraas xaggii wanaagsanaa waad ku dhufanaysa maxaa caqabada qarinaysa ayuu ku yar dhex jira waxbarashada da'da horta marka hore caqabada aakhira jirtaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caqabada aakhira inoo fududeeyo caqabada horta waxa weeye adduunyadu horta wixii ku helaaba waa wax yaroo fudud ee wax la taaban karo maaha caqabada markaan taasoo dhaafa caqabada adduunyada waxaa ka mid ah warbaloodeygan kaboobay ee subaxdii adigoo xiiqsano waxaan soo guureeyaa xitigtaan dee miyiga 25 kilomitir ama 10 kilomitir kasoo guureeya xitigta reer magaalku ma yaqaaniine marka atimaata ugu horeysa atimaatada taakiraata waxaa halkaa xitig baa kasoo baxda xitigta waxaa ku tukada dadka reer miyiga anigoo tacati oo soo guureeyay bay dhahaan haya waryaahen odayganta waa haye bugaagta siteen wax fadhiistay caruurta waxaa kale oo jirta anigoo kale askiba fadhiya ayaa haddii toona wax islaynaya ayaa xaafada iyo xaafada kale oo reer guuraaya markaasaa waxaa la odhanayaa wareerkii halkaasaan islaynay odaygoodii baanu toontoorinay oo odaygaas ciyaalku raacayo iskuulku joogaay oo wuxuu ciyaal baa dabeetana iyagoo dagaalansan bay kalaaskii soo karana macalinkayba dee ayay la dagaalamaan dabadeetana markaasaan dhahaa farta taagaayo macalin reerkii yar heera islaayay in yar aanu baxo odayaashaas in yar ifasa dabadeetana waxay yidhahdaan oo xirsi shaqaad heesha ka haysi ciyaalka iyo ardayda maxaa kuu geeyey horta caqabadaha ugu badani waa taasoo kale waxaa kale oo dhacda metel oo kale inay ciyaalku shantadaba haddii aad ka kacdo buugaagtay ka xaseeyaan waxse curfiya maaho waan idin habaaraya awowgiiban baanahay xaggaasaan ka bariga marka caqabadaha ila soo kulma taa dee taalkii aad soo taalayso dadkii oo kula yaaban oo aan bislayn ardaydii oo inta badan ee ixtiraanta laakiinse ay dhici karto inay dee kugu yar ciyaaraan taasina waa iman kartaa maadaama aad tahay nin magaaladan ka fogoo reer guuraayo oo yimaada saad ii sheegtayna waqtiga kasoo habsaama ama fiigu uu ku yar habsaamo haddii ay dhacdaba adigoo iska ilaaliya inay dhibaato kugu tahay maamulka iskuulku ee maamula iskuulku iyo maamulka degmada oogba siday adiga kula dhaqmaan horta taa maxaan ku idhahday xagga sharciga
baxdeen waxay yidhaahdeen sharciga laga bedeli maayo adiga iyo ardayda wax tiin isku sharci haddii aad habsaanto waa lagu joojinayaa adiga iyo ardayga isku xeer baa tihiin lagu eegi maayo miyiga fogaadka ha timid fiiga haddii aad bixin weydo eri baa tah horta labada shay ee igu khatarsani waxa weeye ee wax walba igaga xun odaygii weynaa ee xirsay oday beeleedka fiigii baanu sidiin oo lagu joojiyo bannaanka iyo odaygii waa habsaamayo cadceedta lagu joojiyo laga celiyey dabadeed labadabana aad baan uga idaala inaanan habsaaminna tixtigtaas oo kacay warigaa sheegay oo marka qoraxdu ay soo waxdaabaan imaataa fiigana waa ka sii taxadiraayo markay bishu marayso dhowr iyo labaatan ayaa sii diyaariya laakiin aad bay ugu faraxsan yihiin madaxda sarsare ee gobolka iyo degmaduba sida guddoomiyaha iyo shaqaalihiisa degmada oo kale guddoomiyaha gobolka oo kale amase populationka eriyada taalba dee aad iyo aad rag badan oo meheradaha fadhii jiray baa doonaya inay boodhka iska tumaan diiri kelintuun u baahan imtixaanka ardayda waa tan laga qaado aadna arday baata imtixaankii marka laga qaado ee metel oo kale lagu soo dhejiyo ee la yidhaaho xirsiintaas uu keenay oo aad intii dadku ay wada keenayeen in ka hooseysa hadday dhacdaba aad keento wax caqabada ma kugu keentaa aba hooseeyo faana ha igu noqotee sidaa tugsigii dhexe oo kale markii aan ka gudbayey ayaan qaadanayay shahaadada tugsiga dhexe waxaan ku baxay kaalmaha ugu wanaagsan ee lagaga fuuso maatooyinka marka waa tiiti aan ku yidhi tidaala xaaji cabaas waa gaadhaa weel kastana wixii ku shubaa unbaa laga shubaa marka maadaama oo aan geliyey juhdi fara badan anigoo reer baadiya oo tana badan ay iga baaqdeen dee waa inaan imtixaanka aan ku sarreeyo waajib bay tahay markaad imanayso iskuulkan ee aad meesha fog ka imansa 5 iyo 30 kilomitir ama 5 iyo 20 kilomitir ma lugtaadaad isticmaashaayo lugmaal baa tahay mise gaadhi ku gaara ayaad soo raacdaa ama iskuulkuba uu leeyahay waxaan isticmaalaa lulugahayga meel kasta oo fog ama meel kastaoo dheer ugtaydaa soo isticmaalaa kusoo lugaya haddaan ku yidhaaho xirsow maadaama aad adigoo nin qoysas iyo xoolaba maamulo aad tahay tacabka iyo dadaalka iyo juhdigaa dheerna aad u soo gashay si aad wax buuran lahayd hankaagu ilaa helkee heerkee ayuu gaadhsiisan yahay anigu waxaan hiibsanayaa inaan noqdo hoggaanka relation of somaliland inaan noqdo madaxweynaha somaliland insha allahu kariim sidaad sheegtayba haddii aad noqoto madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland xirsi muxuu qaban lahaa horta marka hore waxaan ku dadaalahaa inuu dhaqaaluhu sare u kaco haa waxaana aan ku dadaali lahaa inaan leaf stokeena uu sare u kaco xoolo dhaqatada iyo dadka la joogo inay sare u kacaan oo ay isku dheeli tirnaadaan waxa isku dheelitirka magaalada iyo nomatika miyiga inaan isku dheeli tiro oo miyigiina si xoolihii loo tixgeliyo aan ka fuliyo mashaariic waaweyn dadka reer miyiga adihii oo kale inaan aad faa'iido badan ka soo saaro oo shaqo fara badan keliyo ama sida xamkuh oo kale sida beeyad oo kale maytiga oo kale malmalka oo kale waxyaalaha nabaadguurka ee ku socda halkeena hadday tahay xagga badda iyo hadday tahay xagga berigabana ee dhaqaaluhu inooga soo uu bixir ahaana anigu ilen in baan hay karanaye
waxbaan ka qaban lahaa isbeddel baan u samayn lahaa. Ta kale ee waxbarashada, anigu in baan ahay reer guuraaga oo meeshii kasta ka haranaya. Waxbarashada anaa ma karanaysaa geeti fara badan u soo maray. Marka isbeddel weyn inaan ku sameeyo oo tayeeyo ayaan jecelahay, insha Allahu Kariim. Duul istaagnaa su'aashii u dambeysay, maxaad kula dardaaran lahayd dadka waxbaranaya ama dadka aan waxba baranayn ee waxbarashada lagu taag lahayahay ama niyadaba aan ku haynba ee iska ilaawiba, maxaad kula talin lahayd? Hadka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan kula talinayaa inay waxbarashada u soo jeestaan. Waayo dhalinyarada aniga ileeg ama samkaraysa facayga markuu inanku weynaado wuxuu bartaa tagaal iyo jufulnimo, meel walba waa ogtihiin wax ka socda tagaal beereed. Waxaan leeyahay dadka reer miyiga haddii aan wax la barin dagaal beereedku joogsan maayo. Dadkuna waxay ku mahmahaan awru wado iyo nin abaari wataa midna kama bayro. Laakiin dadkii hadduu wax barto waxbaa u beenixmayo wixii waa joogsanayaan, wax kastaa way fududaanayaan. Dadka waxaan ula talinayaa anigu ka xirsi ahaan waa aragtaano xirsi Cali Nuur weeyaan inkan aragtaan. Waxaan idinkula talinayaa inaa ardayda Qur-aanka bartaan, mitirsadaha aysaan dugsiyada aysaan, taasaan dadka aan kula talinayaa. Waxaan qolada xukuumadda ama dowladana aan u soo jeedin lahaa madaxweynaha wasiirka maaliyadda oo dee maaliyadda ugu badani waa anigii sheegay wax ka soo baxdaa dadka reer guuraaga, wasiirka waxbarashada, agaasimayaasha inay iyaguna dagaalkan aan istaagayna maanti kasta socdaa ee dagaal beeleedka afarta kooneba dimuqraasi aan ka socdaa ama Soomaaliyaba ka socdaa. Waxaa la isku laynayaa waa aqoon taro. Ninku hadduu uu leeyahay aqoon aftigii atileen walaashii odageeda ama inankeeda atileenu. Waxaan leeyahay dagaalka aynu ka kala joojintiisa xagga waxbarashada. Xirsi Cali oo ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Oog dhigata, ahna nin reer guuraaya oo xoolo dhaqata, aabana ah maamula qoys dhan, kuna dhiirada inay waxbarto runtii. Oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanaynay barnaamijkeena waa Adiga Nolosha, wax kalena mahadnaqaynaa isla xirsi oo inaga ogolaaday waqtigiisii iyo tacabkiisii badnaaba ku bixiyey sidii aan barnaamijkan u duubi lahayn. Waxaan intaa kusoo afmeerayaa barnaamijkaas. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Xiis Cabdi Ducaysanaa.